adduunyada xaaladeeda waa sidan. Sidaad isaga joogtid unbaa lagu sheegayaa war aad ka naxdid run ahaantii, oo aad ba ku sigatid inaad moobilka jebisid sababtoo ah Ilaahay uguma talagelin adduunyada tan in lagu raaxaysto. Daar raaxa ma ahan. Qof walba maalin unbaa kafantiisa la jeexjeexi doonaa oo lagu hagaajin doonaa. Run ahaantiina adduunyada tan uu kala bixi doonaa kafan cad. Wax alla wuxuu hanti lahaa, wax alla wuxuu owlaad dhalay, haba yaraatee wax raacaya ma lahan. Waa loo qubaynayaa baynamaa uu ahaan jiray mid isaga qubaysta. Madaxaa loo dhaqayaa baynamaa uu ahaan jiray mid madaxiisa dhaqda. Dharkaa laga siibayaa halka uu ka ahaan jiray mid dharkiisa bixiya. Wallaahi waa xaqiiqo. Maalin ayaa ku soo mari doonta anna isoo mari doonta run ahaantii. Korkeenna biyo lagu shubayo, madaxa naloo dhaqayo, jirka naloo dhaqayo, oo aynan wax dhaqdhaqaaq iyo xarakaada lahayn, wax isdhaqaajina aynan lahayn, kafanna nagula duubi doono kafan cad sidii nacnac oo kale dhinacyada markaa nagala xiri doono. Wixii markaa ka sii dambeeyana waxaana loo qaadi doonaa un qabriga, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa wudicat aljanaazatu, haddii janaasada la dhigo. Bimacnaa janaasada hadda waxaa laga wadaa meydka naftigii ayaa laga wadaa. Marka meydka la diyaariyo, diyaarintiisa waxaa ka mid ah kafantii iyo habeyntii hadda aan ka soo hadlaynay. Kafankii markii lagu xiro oo kadaalika maro weynna dusha laga saaro, markii intaa la sameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada wuxuu yidhi ragguna ay ku qaadaan garbahooda. Markaa maxaa dhacay? Markaa run ahaantii wuxuu u hoyday gurigiisii xaqiiqada ahaa, oo wuxuu u galayaa qabri. ninkii shaacirka waa tuu lahaa tadakkar wafakir biladii anta saa'irun ilayhi in kunta mimman yufakiru falaa budda yawman an tasiira lixufratin biathnaa'iha tudwa ilaa yawmi tunsharu. Waxa uu leeyahay fakar, xusuuso oo fakar waxaad ku dambayn doontid haddaad ka mid tahay dadka fikira. Waxaa laga maarmaan ah maalin inaad u ahaatid god, godkaasoo lagugu duubi doono ilaa maalinka qiyaamaha, maalinka addoommada lasoo shirinayo. Inta laga gaaro god lagugu duubi doono, run ahaantii walaalayaal, waxaa isweydiin leh, waa xushid mudan. Qofka marka la aaso, dadkuna ay qabriga ka soo baxaan, middo mar uu uga soo baxo, maxaa dhacay? Nabi sal alay slam wuxuu yidhi sanqartu u maqlayaa dadka sii tegay kabahooda, qarcani caalim u maqlayaa. Kadib waxaa u imaanaya malaa'ig, malaa'igtaa su-aal bay weydiineen, man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexda su-aal ayaa la weydiinaya. Hadduu yahay qofka mid wanaagsan oo uu ka jawaabo, uu yidhaahdo rabbi allah nabiyi muxammed diin alislaam, alla subxaanahu watacaala ayaa sugaya dadka wanaagsan. Sidaa hadduu uga jawaabo, waxaa la yidhi dhawaq ayaa xagga sare ka yeerayo. Dhawaqaasoo leh an sadaqa cabdii, adoonkayga run ayuu sheegay, run ayuu sheegay ee qabriga ha looga dhigo beeraha jannada ka mid ah, jannadana albaab ha looga soo furo. Dhawaqa ayaa xagga sare ka yeerayo, kadibna jannada ayaa looga furiyaa albaab, qabrigana beer jannaad ayaa looga dhigayaa. Ya salaam, allow qabrigeena ka dhig beer jannaad. Kadib waxaa u imaanaya nin qurux badan. Ninka ayuu leeyahay man ant fawajhuka aladii yajiu bilkhayr, wejigaaga waa nin khayr ka muuqdo, kumaataa ayuu leeyahay. Ama ruuxi xumaa, su-aalihii isna la weydiinayaa, waxaa lagu leeyahay man rabbuka, malaa'igtii, wannabiyuka, wamaa diinuka, diintaadu waatee, iyadoo si argagax ku jiro loo weydiinayo.
marka ayuu ka jawaabay karkar weynaya ah ah la adri ah ah la adri ma garanayo sida ayuu ku jawaabaya. Malaa'igta miyay u naxariisanaysaa waa maya. Marka ayaa waxay la dhacayaan dubbe ayay la dhacayaan dubbe aad u weyn ayay la dhacayaan oo gebigiisaba waxuu u noqonayaa carro ayuu noqonayaa. Dubbaha ayay la dhacayaan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri qayladiisa khalaayiqdo dhan way maqlayaan, insiga iyo jinka mooyaane hadday maqli lahaayeenna waa ay dhiman lahaayeen. Subxaanallah, sida ayaa loo cadaabayaa ilaa maalinka qiyaamaha, saa ayaa loo cadaabayaa. Allow qabrigeena ka dhig qabri beer beeraha jannada ka mida ka dhig walaalyaal. Haddaba aan diyaar garowno, aan iska ilaalino fitanka uu leeyahay moobilka internetka walaalyaal, yeena noqon shaydaan ka mid caawiya, shaydaanka ee gaalada dad caawiya yeena noqon. Gabadha muslimada waxaa loo baahan inay xishooto, waxaa loo baahan inay is-asturto. Sawiradeeda meel kasta in laga arko ma bannaana. Qur'aantiina sumcad xumo iyo sharaf xumo ayay ku tahay. Marka walaalayaal, video kana aan sheergarayno, aan dadka khayrka ku wada camimo, dadka ahlu baadilkaba xumaanta way sheergareeyaan, adigana sheergaree khayrka. Allah ku barakeeyo, jazaakallahu khayran.